السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلاني دمان أصحابتا كحيران بلو ستار ميديا كوة صوصو عدي كوة هاد الجوغبا وحايدين لينا وإذن جعلنا هاي مروالبنا وحان جعلنا هاي وحياوها وإذن كأس لينا هاي ويكو فرح دونان أمو يجعلان دونان ما أنتو حايل الجوغا ورياها وين بلو ستار منجر كذا بلو ستار نحليوان كذا بلو ستار مدحدة هذا إلي جوغان marka waxaan idin leenahay maanta maadaama ay tahay 2 luulyo waxaan go'aansanay wax yar oo muqaal ah isleenahay way jeclaan doonaan inaan idin la qaybsano haye aad oo maasantay fanaankeena directorkeena maxamed eko waan u hambalyeynaynaa dhamaan ummad soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay hambalyo hadaan nahay bahda blue star media runtii waan ku faraxsanahay maanta waa maalin weyn runtii maalin qof walba oo Soomaali ah qiimo weyn ugu fadhiiso waaye waxaan rajaynaynaa maalinta maalinteeda kale in bashbash iyo baraara iyo Soomaali isku duuban inaan gaarno marka annagoo taas ka duuleyna waxaan idin leenahay hambal iyo meel walba aad joogtaan Soomaali kor ha noolaato maadaama ay dhahday fanaan marka waxaan sameynaynaa heesta ku dhufanaynaa calanka no Kola ba alanket duwa aino Kola ba alanket duwa aino Inagaw kenwa irko kalahi An adna lahay aan aashaqay waxaan leenahay dhamaan asxaabta nagu xiran blue star media waxaan idin leenahay idin jecelnahay please hadii aad maanta nagu cusub tahay please subscribe kamaleerkana fur iyo waxaan leenahay lacag la'aan way ma horta lacag la'aan way abu saa inaad dhahdid le ha isas inaad dhahdid le kadib ku dhufa marka waa lacag la'aan ha waa lacag la'aan please nala socda insha Allah ta'ala waxyaabo badan oo maxal laha ha wariyaha insha Allah ta'ala madaxda fikir badan oo insha Allah ta'ala soo socda jira oo qanc doontaan haduu ilaahay ra dhamaan tan isku wada duuban blue star meel walba aan dunida ka joogno labadan kaliya leey ma haya waraa wal buuxa gadaal xataa wal jooga ha onuka gadaash ninki jooga xataa ha onuka leey waay marka dhamaan waxa idin leenahay aad idin jecelnahay soo dhawaada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh one love halkaas oo kala socono hadduugaan in shirkadda Blue Star iyo hawlaheeda faraha badan oo ay dadweynaha Soomaaliyeed diyaar ka u tahay Blue Star Blue Star Blue Star